dad badan oo qaali ah ayay hore u dileen hadaan la iska qabanna qof wax garto oo ilaafay laba yaraatay ma jirto dagaalkooda wuxuu ku jeheysan yahay bulshada intii ay isleeyeen waxbay fahmaysaa muraadkooduna wuxuu yahay inay isu soo reebaan dad jahala ah oo aan waxba garan oo aan waxba fahmayn oo waxay doonaan ay ku sameeyaan ummad sugaal cabdulloo kale oo ku jirana wixii la doono laguma samayn karo oo dad wax garta oo aan yeelin xadgudubkooda sidaas ayaa sugaal cabdulla cumar iyo inta la midaba loo ugaarsanayaa oo la rabaa in ummadda looga dhex saaro intii wax fahmaysa marka ilaahay ha u naxariiso sugaal cabdulla cumar waa shahiid gacanka xaq daran oo cadow oo haddii alla kuuran ummadda soomaaliyeed ee muslimiinta duulaan ku ah ayuu ku baxay marka naxariistii jannaa allaha ka waraabiyo asaga iyo inta gacanta cadowga ku baxdaba bashar waliba waa dhiman ballan weeye geeridu qofna baaqan maaye allow buddiisa u nuqri ilaahay ha u naxariisto sugaal cabdulla cumar taariikhdiisa intaana ka soo wada sheekaysay abwaanka soomaaliyeed oo dhammaa ka tiiraanyaysan fanka soomaaliyeeda ka tiiraanyaysan ummadda soomaaliyeed oo dhammaa ka tiiraanyaysan dhaxalna waa uga tegey intii wax garata sugaal oo kale waxaa la yidhaah ma dhimana waa dhuunto sababtoo ah waxaa yaalla waanadiisii iyo wacdigii uu ummadda soomaaliyeed uga tegey suugaantiisa haddaad fiiriso adduun iyo aakhiraba ummadda waa uu kala hadlo marka ilaahay ha u naxariisto dhaxalkiisa in laga faa'iidaysto oo suugaantiisa baldib loo fiiriyo oo maskaxdu shaqayso ayaan u dardaarmayaa ummadda soomaaliyeed isagana qabrigiisa allaha u nuuriyo waxaan u rajaynaynaa sugaal iyo inta la midaba ilaahay inuu geeyo haddii alla ku roon yahay meel khayr badan ayaan u rajaynaynaa sababtoo ah weligii waxaan wanaagahayn kama shaqayn ilaahay laga cabsado ayuu ummadda dhahay sugaantiisa markaad isu wada geyso wuxuu ku soo gebagabaynaya adduun meel la joogayo maahana aakhiraha loo diyaar garo waa mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah